مالتي لباد مغالد هرقيسة وحاكاسي سعونا يا مناسبات ده تدبات كالابور كاقنع سيقا كاسي وايسو قبقا بيسي هايد ده شغدون اسلام مركاسي لغو قبتا حارونتا هايد ده شغدون وحاناكونا كاسي كاسواقي بقلي وزيرو قنع ساتو اقويها سياسيين هاوين دالين يارو يا مرتي شرف كالدوان كولان كمانتو لغيقا هاد لايي مهمة ده دلقيادة يا سيدي لوهر مرين لها بيرها وحانا وغورينا الكاسيكا دني مزول كوهد ليا افكا ساميس كواسيو سوكر ليا اذيك عصريا او دينا عاد تكنولوجيا دا كاسيو بير ليدا كعاونا يا اني اوغادان قيمها دلقاي بيرين وكمرا يا سوغيدا قنعسيقا دلقا هدو برنامج كنا ماان صوبان نغنا ام دلق محوي هاي ام دلق سين بريو حويان واسيستم كي قوه ريا قفكي بيلي دا عودو كتوابيا كاسو كو بيس كنيسان موبايل كا marka faa'iidada ugu weyn waxa weeyaan farmerska markii hore suuqa ka xidna ay suuqa si toos ah ugu xireen iyaguna waxa halkaas ka hadlay xubno ka socday ganacsatada iyo waliba beeralayda programkan inta ka soo shaqeeyay dalag iyo shaqadoon ururka shaqadoon iyo saam aad bay ugu mahadsiin programkaasna beeralayda iyo dadka qalabka iyo aad buu anfacaya wanik wixii u baahnaa si yar oo fudud buu helaya marka ahmiyadda ugu weyn ee shirkadan saamise qabanaysa maanta waxa weeyaan waa isku xirka beeralayda iyo arrimaha suuqa ka taagan haddii ay tahay niman dilaaliin ama loo yaqaan middlemen oo inta dhexda u gala waxa weeyaan alaabti iyo suuqa qaali ku ah ninkii beeralaha qiimo jaban kaga soo iibsada kadibna qofkii beeralaha wixii ka galay inputka ahaa iyo outputkii u soo baxay ay kala bataan oo marka uu halka ku khasaaro oo niyad jab ay ku noqoto inaanu dib waxba u beerin ugu dambeeyti isaguna waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Ahmed Mumiseed kaasi oo ka waramay muhiimadda uu leeyahay todobaadka halabuurka ganacsiga hadalladii Ahmed Mumiseedna waxa kamid ahaa qofku inuu mobile ka ogaanayo qiimaha tamaadiisa waayo tamaadu geedkii ku taala saaka haday 120 tahay 120 markay saaka tahayna uu soo jaraya haday bari ka tahayna barid soo qaadi buu yadhigaa tamaadada dib u dhintay ka baas marka runtii waa arrin aad iyo aad loo baahnaa waana arrin dhiirigelinaysa sartanka wax soo saarka wasaaradda beeraha waana arrin caqabada ugu weyn ee wasaaradda beeraha haysta bay ahayd marka hoteel kasta Soomaaliland ku yaalana waxaan ka codsanaynaa in cuntada dalka kasoo godo lagu kariyo saar cuntada saay dadkeena Berlinna wax soo saarkeena kor ugu kaco moor saboonay u helaan maxamed umar abdullahi maxamed daariq isar tv hargeysa